مستقبل رنكاد الكرو قادة قراد كبول شدا كان فوق حالة دابور مستقبل ورباهن وحدستا subax wanaagsan dhageystayaal halkan waa mustaqbal ku soo dhawaada warka subax qodobada aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo lagu baaqay inuu diido baaqa dhuusa mareeb ee ka go'aan gaarista doorashooyinka dalka maleeshiyad beelo waa maleeshiyad beeleed oo ka soo jeeda Puntland oo dagaal ku dhaxmay gobolka mudug wafdi uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka oo gaaray degmada Xeerale ee gobolka Galgaduud annaga dalbanay gudoomiye ku xigeenka federaalka mahad abdalla awad anaga dalbanay degmooyin badan oo galmudu ku yaala dalbaday ee waa uu noo yimid ween imaan shaha uu noo yimidna waa ku faraxsanahay dhuusa mareeb oo dib ugu furmi doono wajiga labaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada ee dawladda federaalka shirkada isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeeg cusub oo la yiraahdo Murad wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo ku guuleysatay horyaalka 34 ee La Liga markii ay Villarreal 2-1 kaga badiyeen iyo khilaafka biyo-xireenka Neil Ethiopia iyo Masar oo meel xun isla maraya Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan kara fariinta waan loo soo diri karaa oo sidan u dirsan kara garaac 193 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6-1 hadii aad degaysanaysana garaac 194 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka subax wanaagsan ismaqal wanaagsan waa 17ka bisha 7 Julaay 2020 qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan ku soo dhawaada dhageystayaal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Umar Dalxa oo ka mid ahaa ilaa iyo 60 xildhibaan oo ka qayb galay kulankaasi ayaa BBC da u sheegay inay kala taliyeen madaxweynaha inuu iska diido waxa ka socda dhuusa mareeb waxa uu sheegay in maamulgoleedyada aysan sharci u haysan in ay go'aan ka gaari karaan doorashada dalka oo ay baarlamaanka marka hore si sharci ay ku soo saaraan horeyna ay u ansixiyeen in qofi cod dalka ay ugu dhacdo kulanka hoggaamiyasha maamulgoleedyada ee dhawaan ka dhacay dhuusa mareeb ayaa laga soo saaray qaraar dhigaya in dalka aysan ka dhici karin doorasho qofiicooda oo waqtigeeda dhacda hase yeeshee dalxa ayaa sheegay in baarlamaanka uusan arintaasi aqbali doonin maadaama uu ansixiyay sharciga doorashooyinka xukuumadda ayaa soo gudbisay baarlamaanka uu ansixiyay in la qabto doorasho qofiicooda waxaa lagu qasban yahay in la raaco sharcigaasi annaga waxaan xaq u leenahay inaan arinta kala talino madaxweynaha ayuu yiri Professor Maxamed Culm waa Umar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhanka kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa isna shalay waxa uu ka hadlay xaaladda maamul goboleedyada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ma jirto meel ay sharciga ugu qoran tahay in waqtigeeda ama waqtigan la galo doorashada dadban dhammaan shuruucda la xiriirta doorashooyinka waxaa go'aankooda ay u yaalaan golaha shacabka maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka wax saameyn ah kuma laha arintaasi ayuu yiri Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal mudduxileedka baarlamaanka federaalka ayaa ku eeg dabayaaqada sanadkan halka tan madaxweynaha ay ku beegan tahay bisha February sanadka 2020ka muran xoogan ayaa hadda ka taagan sida ay u dhici karto doorasho waqtigeeda waafaqsan xilli ay jiraan walaacyo ku aadan muddo kororsi Cabdisalaam Guuleed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda dhanka kale waxa uu warbaahinta u sheegay in aysan suuragal ahayn in Soomaaliya ay ka dhacdo xilligan la joogo doorasho qofiicooda cid kasta oo ku adkaysatay in Soomaaliya sanadkan doorasho qofiicooda ay ka dhacdo
ha ahaadeen baarlamaan ama guddiga doorashada. Taasi micnaheedu waxa uu yahay in loo qoriyo guranayo ku darsasho waqtigeeda doorashada, ayuu yiri Cabdisalaam Guuleed. Dhanka kale, Cabdisalaam Guuleed oo la weydiiyey in kala aragti duunaashaha nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa ee keeni karta khilaaf hor leh ayaa sheegay, haddii aan doorasho waqtigeeda lagu qaban, haddii lagu darayo in aan la ogolaan doonin, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa ku imaan kara caqabado aad u weyn oo runtii keeni kara in wax badan ay halaabaan, ayuu yiri. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in dhuusamareeb uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Maleeshiyaad beeleedyo kasoo jeeda Puntland ayaa dagaal ku dhex maray gobolka Mudug. Maleeshiyaadkan ayaa koonfurta gobolka Mudug deganaayeen, iyadoo la sheegay in dagaalkooda ilaa iyo haatan aysan soo dhexgelin maamulka galmudug oo dhinacay ka degan yihiin sidoo kale Puntland. Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug. Ayaa sheegaya in galab in shalay galab uu dhacay iskahor imaad hubaysan oo dhexmaray maleeshiyaad beeleedyo kasoo wada jeeda Puntland. Iskahor imaadkan waxa uu ka dhacay deegaanka Barwaaqo oo ku dhow deegaanka Beyra ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi waa dhimashada hal qof iyo dhaawacyada saddex qof oo kale, waxaana dhammaantooda ay yihiin maleeshiyaadkii dagaalamay, iyadoo ay tahay markii labaad oo bilo gudahood ah lagu dagaalamo deegaanka. Iskahor imaadkan cusub waxaa sababay, sida ay wararku sheegayaan, dil shalay loogu geystay nabaddoon caan ah oo magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug, waxaana maleeshiyaadka ka carooday dilkaasi ay weerar ku qaadeen deegaanka Barwaaqo, halkaas oo qasaare ka dhashay. Wamasantay Maxamed. Dhanka kale, xilal ahdan aadno wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad ayaa waxa ay gaareen degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Degmada Xiraale wafdiga gaaray ee uu gudoomiyaha hogaaminayay ayaa waxaa soo dhaweeyay shacabka deegaanka. Sidoo kale, shacabka deegaanka ayaa gudoomiye ku-xigeenka waxa ay sheegeen in muddo ay sugayeen kadib imaatinkooda halka ee Xiraale, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kale, qaar ka mid ah maamulka degmada Xiraale ayaa soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad. Annaga dalbannay gudoomiye ku-xigeenka federaalka Mahad Cabdulla Cawad, annaga dalbannay degmooyin badan oo Galmudug ku yaala dalbaday, waa uu noo yimid, ween imaanshaha uu noo yimidna waa ku faraxsannahay. Xalaan waxaan tiifiyada ka arkaynay kuwa ka xun inuu dadkiisii soo booqdo, ninkii dal uu soo booqdo aan lahayn bay taasu argagax ku noqotay. Waana ku faraxsannahay maanta halkaan u yimid berri la jiiduu tagaya, saa dambe wuxuu tagayaa Mirjiclay, Hoorshuu tagayaa, meelo badan buu tagayaa, wuxuu tagayaa Laanqayruu tagayaa, dabadeedna dhanka iyo wuxuu tagayaa Gaalkacyo, deegaamada aan ku leenahay iyo degmooyinku dabadeedna u gudbaya. Waxbayay ka nixin dadku booqashada badan iyo soo dhaweynta badan oo Mahad Cawad, ilaahay meelay booqdaan ha u sahlo, waa dad walaalaheene. Maanta Xiraale saan u qurux badan oo dadkeedii iyo dibidhiskeedii iyo dib heshiisiintii ilaahayga subxaana casaa wajalla ummaddii isu keenay nabad dhex dhigay. Hambalyaan ilaahay reer maantay Xiraalo, waxa aad qabsateen, waxa aad suubsateen, dibidhiska aad samaysateen, dib heshiisiinta aad ka shaqayseen, ilaahayna noogu soo dhiibay maantii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre, waxaa sharaf weyn ii ah maanta markii ugu horreysay inaan imaado deegaanada Galmudug, gaar ahaan aan soo booqdo gudoomiye Mahad Xale. Markuu ii sheegay arrintan inaan safarka la aadayo, waxaan ku dhahay gudoomiye, ma la sii socon karaa oo mise diyaarad in la qaato ilaa meel kale sii taawa? Markaasuu yiri, intaan rabta socon karnaa, waa lugeynaynaa, gaariga raaci karnaa haddaan rabno, wax dhibaata ma jiraan.
dhanka kale qaar kamida waxay ahaayeen wafdigii soo dhaweeyay gudoomiyaha xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad. Ugu dambeyn gudoomiyaha xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa u mahadceliyay shacabka soo dhaweeyay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulankani ee safarka uu ku imaaday Xiraale wax badan ay kaga xiran yihiin dadka deegaanka. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in Xiraale waxyaabo badan oo dadka deegaanka ay u baahan yihiin wax uu ka qaban doono. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah wuxuu saxiixay dallacsiintii saraakiisha reer Xiraale. Waxa weeye saraakiishina waa laydin dallacsiiyay. Shaqaalihii caafimaadka waana loo qoray, waana ku mahadsan yihiin. Waxa weeye wax badan oo aan bilihii la soo dhaafay dawladda uga mahadnaqayno ayaa jirta. Xataa dhiiggii aan anagu iska daadinlay bay nagu kala samirsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Rajaynaa Ilaahay u barya inay Soomaali dhuusamareeb ku hagaagto. Dad baa diidan oo leh Ilaahu kala kaxe, waxa weeye Ilaahayow isku ururi baan leenahay. Waxa weeye Soomaali haddii dowladnimadeedu sii kala tagto oo sii kala furfurato, waxa weeye wax khayr ahoon gaaraynaa ma jirto. Waxaa lagu noqonayaa casr jaahiligi baa lagu noqonayaa. Warkas wax mustaqbal ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Dhuusamareeb waxaa dib ugu furmi doona wejiga labaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo ay soo xaadiraan madaxda dowlad goboleedyada ee qaarkood ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ee ka qayb galay aaska la naxariistay ra'iisul wasaarihii ee dalka. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkaas faahfaahinaysa. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa faahfaahin ka bixiyay wejiga labaad ee shirka dhammaan lagu wado in ay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleeda iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku xigeenka Galmudug waxa uu sheegay in shirkaas diiradda lagu saari doono sidii xal waara looga gaari lahaa doorashooyinka dalka iyo sidii xaaladaha amniga ee dalka la isaga wareysan lahaa. Waxa uu sheegay in dhammaan ay ka soo qaybgali doonaan madaxda maamul goboleedada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana diiradda lagu saari doono sidii loo wajihi lahaa xaaladaha dalka. Waxa uu xusay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid in Galmudug ay ku guuleysatay in wejigii labaad ee shirka uu ku soo dhammaado si wanaagsan, isla markaana waqtigani ay ku dadaali doonto ama dadaal badani ay ku bixin doonto sidii uu soo dhammaan lahaa wejiga labaad is-afgarad. Inta badan madaxda dowlad goboleeda ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halka qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Garoowe oo ay u tageen ka qaybgalka aaska qaran ee loo sameynayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maamaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb. Ama santay Zamzam, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa soo kordhisay adeeg cusub oo la yiraahdo Muraadso. Adeeggan ayaa waxaa la sheegay in shacabka Soomaaliyeed wax badan ay ugu baahan yihiin, wax badanna uu ka bedeli doono sida la sheegay. Warbixin amuurta waxaa inoo eegaysaa Nasriin Maxamed Ibraahim. Shirkadda Somtel ayaa markii ugu horreysay dadweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigtay adeegga Muraadso oo ah adeeg la jaanqaadayo baahiyaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sababta ay Somtel u soo kordhisay adeegga Muraadso ayaa lagu micneeyey kadib xog ururin laga dhex sameeyey bulshada Soomaaliyeed, laguna ogaaday in bulshada 99% ay ku wada xiriiraan adeegga ku hadalka, iyada oo nagula tilmaamo bulsho hadal oral society, misna ay baahi weyn u qabaan ku hadlaana qiimo jaban, taasi oo suurtagelinaysa in dadka dakhligoodu yar yahay dhaqaalahooda loo beeqaamiyo. Adeegga Muraadso hadal oo hadaalin waxa uu bedelayaa hab nololeedka bulshada. Faa'iidooyinka uu mujtamaca u leeyahay lama soo koobi karo,
waxa ka faa'iideysan kara qof waliba sida dhalinyarada ganacsatada iyo guud ahaan bulshada rag iyo dumarba waa adeeg ku hadal ah oo daboolaya baahida macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Samtel xirmooyinka todobaadlaha macaamiisha Samtel waxay ku shubanayaan $3 oo keliya iyagoo todobaadko idil si bilaash ah ugu hadlayo sidoo kale macaamiishu waxay rukuman karaan xirmooyinka maalinlaha ah iyagoo oo muddo 24 saac si bilaash ah ugu sheekaysanayo adeega muraadso Samtel ayaa daafurtay adeeg cusub oo ay bulshada wax badan ka dhaxli doonaan sooyaalka dheer ee shirkadda Samtel iyo kaalinta ay kaga jirta adeeg bixiyasha waxa ka sheekeynayo madaxa iibka Umar Maxamed Nuur Koonfurta Soomaaliya markii shirkadan ay timiday 2013kii August ilaa iyo hadda suuqa telecommunicationka wax badan ayay ku soo kordhisay sida la socotaan ayadoo laga hadlayo dhanka voice-ka iyo data-daba Samtel ay aan ku tahay markii laga hadlayo dhanka isgaarsiinta voice iyo data markaan data-da ka hadalno wadoogtiin waa shirkadii ugu horeysay Samtel Soomaaliya ee keentay adeega la yiraahdo 4G Plus adoo horeysay market-ka soo gelisay adeegaas muusan jirin maanta waxay shirkadu leedahay marka adeeg dhameystiran oo ah 3G iyo 4G Plus ay shirkadu leedahay sidoo kale waxay bixisaa dhanka data-da sida la socotaan adeega la yiraahdo ADSL point to point iyo corporate ISP sidoo kale shirkadu waxay bixisaa adeega loo yaqaano voice-ka ama ku hadalka sida la socotaan voice-ka marxalada kala duwan ayuu soo maray markii ugu horeysay shirkadu halkii dollar waxay ku bixin jirtay 10 daqiiqo waxa laga soo gudbay waxay gaarsiisay 70 daqiiqo muddo kadib waxay gaarsiisay adeega ku hadalka 100 daqiiqo halkii dollar maanta wuxuu marayaa halkii dollar qofkii ku shubta inuu 104 daqiiqo ku hadli karo meeshaas markaa waxa ka cad 7 sano ee shirkadda joogtay koonfurta Soomaaliya inay soo kordhisay ee bulshada ku soo celisay wax fara badan adeegyadan ay u raqiisay waxa ugu adag waa in dadka lagu qanciyo adeeg ay bixinaysa shirkad ma ahan wax sahlan in la falgalo bulshada haddaba adeega muraadso waxa faahfaahin dheeri ah ka bixiyay madaxa suuqgeynta Samtel Axmed Ciise Haaji waa barnaamij aad ku heli kartid local calls oo lacag la'aan ah ama wicitaan gudaha oo bilaash ah oo macnaha 24 saac waxa ku shubanaysaa $1 hadda ku shubatid 24 saac waxa ku hadli kartaa oo xaq u leedahay ina si bilaash ah ku hadashid waa midka 24 laha ama 24 saac lagu talagalay ama maalinlaha halka offerka labaad ama nooca labaad uu yahay hadii aad $3 ku shubatid 7 maalin ama week iyo dhan aad ku hadli kartid si lacag la'aan ah waana ogtihiin shirkadda isgaarsiinta waxay joogtaa meel walba degmo iyo tuulo meel walba aad joogtid Soomaaliya ka joogtid oo Samtel Soomaaliya aad ka joogtid waxaad maantadaan wixii hadda ka dambeeyo aad xaq u leedahay ama aad furan kartaa adeega adigoo garaacayo koodka loo sameeyay xidig 2024 ama xidig 2024 kaasi oo aad ugu shuban kartid dhammaan noocyada ku shubashada ha ahaado scratch card easy load e-dahab ama e-dahab reseller dhammaan noocyada dhan waxaa marka macaamiisheena sharafta leh ku wargelinaynaa in adeegaasi oo ayaka baahidoodii iyo dalbkoodu ku imaaday in saaka wixii ka dambeeya ay isticmaali karaan adeegana u furan yahay lunuu soo dhaweynayo marka sidaas darteed wixii maanta ka dambeeyo shirkadda Samtel iyo Dafil Group waxay ku soo kordhisay adeegaasi muraadso oo labadaas qaybood ka kooban oo midka nuska dollar ah iyo midka $3 munaasabada furitaanka adeega cusub waxaa ka hadal jeediyay dhalinyaro ururada bulshada ururada haweenka abwaano iyo bahda waxbarashada iyago oo si wada jira u soo dhaweeyay adeega muraadso
kana dhawaajiyay inay ku diirsadeen adeegyada Samtel. Waxay intaasi ku dareen in adeega muraadso uu wax badan ka bedeli doono baahidooda ku hadalka simkaarka Samtel. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM. Ama aad booqato mustaqbalradio.net. Haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. Imankana wararka baxsan Soomaalida haddaan eegno, Masar ayaa weydiisatay Itoobiya inay cadeyn degdeg ka bixiso inay bilowdo buuxinta biixireenka ay ka sameysay wabiga Neel, waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Waa falcelintii ugu horeysay oo rasmi ah oo ay bixiso Qaahira kadib markii wasiirka biyaha Itoobiya oo goor hore Arbacadii sheegay in Addis Ababa ay bilowday buuxinta maalin kadib markii ay burbureen wadahadaladii kala dhexeeyay Masar iyo Suudaan oo ku saabsanaa biixireenka wabiga Nayl. Sidoo kale wasaaradda waraabka Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda uu dareemayo in biyaha wabiga Nayl ay maalinkiiba hoos u dhacayaan 9 milyan oo waa cubic center ah sida ay sheegtay. Bayaanka Suudaan waxaa sidoo kale lagu diiday wax walba oo wabiga Nayl ku saabsan oo Itoobiya iyo Masar dhinacooda ka soo baxa. Dhismaha biixireenka iyo buuxintiisa ayaa wada socda, ayuu Khudbad TV uu kaga hadlayay kaga sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya asaga oo baaqa Masar ku sheegay waxba kama jiraan. Suudaan iyo Masar ayaa labadaba ka balwalsan in biixireenkani uu ku kacayo lacag dhan $4 million, waxaana ay sheegeen in uu horseedi karaba dhaqaale darro. Warkiisa waxnimadan aad ka dhageysanayseen raadiyaha Mustaqbal waa inaga intaa dhegeystayaasha uu sheegay warkeena asagoo maqal qoraal sabarabata waxay ka heli karaan qaybaha baraha bulshada Mustaqbal ee nabadgelyo.